بسم الله الرحمن الرحيم. إذا عاد الشباب اللي واعدين مهد علينا يا مثبور إساء رمضان كريم مدى السلام علينا ونوفا بلينها من الصلاة بشهر رمضان إلهي سبحانه وتعالى عن كبرينا وكفى إلي سبيت رمضان إلهي نغدغ دل كينا إلهي نحصل ين ونوافا إلهي فصد بالي إلهي كبرينا سبحانه وتعالى كتا كباعي الله ربنا هرفق ورق الصح براها بلشدة العادة عند نحو ريقا عيه ولو أركي وحوي وحاسو بندقي عيد المضى دلك السودان يا صوب بندقي مهن عيد المضى هذا هو الشكتي وعيد المضى دلك السودان وكبر بس شعبي ودلك السودان ورمت كسر هرجستي عيد المضى الأمر على أمر عبود يعني سريعة عيد المضى وحن كلها وحوي ودلك السودان بيش كير أبدو شيء تمام كده يدقى الخداعي runtii magaalada caasimadda dagaalku xoogiisa ka socday waxa la bilaabay ama damage xoog leh dhibaato weyn la gaarsiiyay goobaha tacliinta muassasadkii dawladda hoteeladii warshadihii wixii dhamaa ciidamada RSF ka ayaa runtii waxay galeen masnac weyn oo wadanka Suudaan uu leeyahay oo lagu daabaco lacagtiisa iyo lacagaha wadamada kale soo dalbada sidoo kale masnacaas waxa lagu daabacaa waxa loo yaqaan dokumentiyada muhiimkaana waa lagu daabacaa marka waxa la soo waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo xilligii uu ka ahaa wasiirka maaliyadda Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa wadanka Suudaan ayuu yimid 2012 marka wuxuu la galay heshiis madbacadan in ay loo daabaco shilinka Soomaaliga lagu daabaco wadanka Suudaan heshiiskaas meesha la mataqaana ka dhacay lacagta sidaas lagu daabacay waa lacag aad u tiro badan waaye hadda markii December 2022 uu noogu yimid wasiirka maaliyadda cilmi magaalada Khartoum shirka dhacayay oo wadamada carabtu kaga shir ay ku lahaayeen ayaa waxaan booqanay masnac laftiisa waxaan la kulanay madaxda wadanka maamusha masnac ayaan la kulanay waxay naga codsadeen in lacagtan dowladda Soomaaliya la wareegto kharashaadkii lagu heshiinay ay bixiso marka hawshii ayuu wasiir cilmi la noqday hawshii haddii markuu la noqday ba 3 bil ka badii wadankii dhibaataas ayaa ka dhacday lacagtiina saas ayaa loo bilqaysay oo meel kasta ku daarsan tahay hadda marka sawirka arkaysan waxa weeye markii dowladda ciidamada wadanka Suudaan ay dagaalka xoog leh ku qaadeen magaalada Umdurman oo kamid ah magaalada Khartoum oo idaacadda telefishin ku yaalay ayaa markii shalay ay qabsadeen weerar xoogan ku qaadeen idaacadda telefishinka oo muddo ay hareereeyeen ayaa ciidamadii RSF halkaas lagu jabiyay baawurkii iyo wixii meelay joogeen oo laga qabsaday ayaa waxa kamid ah waxyaabaha la qabsaday ee heleen waxa kamid ah ciidamada Suudaan Suudaantu waxa weeye waa lacagahan ayaa kamid ah hubiyay saanad iyo wax kasta ka heleen marka lacagtaana meesha ka heleen marka lacagtaas waa lacagta social media wareegaysa waa lacag qaabkan saas uu ku yimid waaye baya madadore lacagta sheegtay waqtiga dhawayn ayaa la daabacay intaas maxaa dalka uga magnaayay ayay kula tahay xukuumadii way isbedeleen xukuumada wadanka iimaanayay in la daabaco waa hawl la weydiin karo sababta oo keentay in lacagtaas aan dib Soomaaliya ay soo qaadan oo kharashaadkina ay soo bixin waa hawl la weydiin kartaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda laakiin annaka ka diblomaasiyaanka wadanka Suudaan wax xogtaas hadda aan ku siiyay ayaan kula wadaagi karaa walaa wadanka Suudaan walaalow hadda weli waa xaalad colaad ayuu ku jiraa welina magaalada Khartoum waa dagaal ayaa ka socda inkastoo xaafadii ugu weynayd Umdurman oo ciidamada hadda ay la wareegeen laakiin baxar iyo magaalada qaybta Khartoum lagu magacaabo ayaa weli gacanta ku jirta mataan ku sirtaan soo galin gacanta ciidamada laakiin hadda rajo waxaa muuqata in ciidamadu isku dayayaan inay magaalada dhanba ay gacanta ku dhigaan sidoo kale waxay ciidamada iyo shacabka iyo la abaabulay iyo ururadii hubaysnaa oo militariga ku soo gar inay garab istaagaan oo laga boo ka barbar dagaalamaan go'aansaday ayaa waxay qorsheynayaan sidoo kale waxay qorsheynayaan in magaalada hadda ay ku soo faafeen oo ciidamada RSF ku soo faafeen in ay dib u qabsadaan magaalada Nadiri marka Suudaan hadda waxaa ka muuqanaysa in faallo fiican ay muuqanaysa oo in awoodii dalka gacanta dib ugu soo noqoto ciidanka qalabka sida wadanka Suudaan waya masdar ma noo sheegi kartaa lacagta Soomaaliya ee la dhacay intay leekeed iyo waxa ay jiraan aadada heedan
العاد فرت العاد أدو بدو وياه حدد كذا هذا كرك ما هي لكن العاد أدو بدو وياه لكن حقت أوقات كأو أول ما يسرن وعاد كذي كتر وزير المالية ده يعاد كذي كتر لكن ترهان مشكل لكن العاد واجس الله بدو وياه قاف لازم الله الله بدو يلونا دابعي ولينا تالي مثلا عيد دابعي ودنا كسودان وياه كون حقت دارا وعاد كذي كتر وزير المالية ده يبنك ده هاي الصومالية وياه بزورة محاكى أنت العاد تمرك وهذا أهيدا ماي سفارة دك العاد شو بقولي بالعاد شو حي تالي مثلا عيد دابعي وشيس كل لقى لي تالي وأنا بس اللي بسوي كده عادي ولا بالقيسي مركا والعاد شو حي نقطة العاد ده لسكب بالقيسي وحين الغي أبدت كذا كسر وقعت العاد بالدا وشقين إسا إسا لو جرت بابور إن جوان لو جرت إن بابور لو جد جرت يا الغي أبا مركا العاد شو حي تالي مثلا عيد دابعي تالي وحين نسوي عين إن دود الصومالية العشان لو ريفتو خرشات في الجدة وأنا بديسو أي سوي ودك السودان لكن بعثنا دعاء يا كنت إن ماشي ما بالقصة ما سنعيد دم كل يوم لما وحى لوحى دوكمينتي يا لي وحى العاقة ودك السودان ودا بعدين جنيه السودان يا أنت يا دبعتوا دعاء والله بالقصة دعاء والله إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah